wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga soomaaliland maxamed kaahin axmed ayaa maanta kulan la qaatay guddiga arrimaha gudaha iyo difaaca ee golaha wakiilada soomaaliland kulankaas oo ku dhacay xarunta golaha wakiilada soomaaliland waxaanu qaatay dhowr saacadood iyadoo warbaahintu dibajoogka ahayd markii kulankaasi soo dhamaaday ayaa si wada jir a waxa warbaahinta ula hadlay guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha iyo difaaca ee golaha wakiilada soomaaliland cabdilaahi xuseen ciiga balaaki iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga soomaaliland maxamed kaahin axmed waxaana hadalladoodii ka mid ahaa ahaana kulamadii caadiga ahaa ee golaha wakiilada iyo xubnaha golaha wasiiradu ay ku kulmi jireen waxaanu iska wareysannay xaaladda dalku marayo waxyaabaha u baahan ee wada shaqayntayada guddida iyo wasaaradda iyo ciidankaba waxaanu isla afkaranay wixii aanu ku wada hadalay oo dhan halkan oo ay u badnayd arrimaha nabadgelyada iyo xeerar golaha hoy yaalla oo ay ka mid yihiin xeerka golayaasha deegaanka iyo gobolada iyo deegaanka iyo xeerka booliska oo uu dhowaan goluhu gudageli doono. Horta marka ugu horeysa inagu de qaran baynu nahayo qarankeennu hal distoor buu leeyahay. Qarankaasina halkiisa distoor waxa uu tilmaamayaa shuruuc iyo qawaaniin distoorka qaranka ka farcanta ninka hadal hayna waa xeerka booliska Soomaaliland xeerka kalena ka wada hadlayna waa xeerka maxaankuaaa gobollada ismaamulka gobollada iyo degmooyinka xeerar fara badan oo noocaasa loo leenahay xeer kastaana wuxuu ka hadlaya qarannimada Soomaaliland had iyo jeer in la buunbuuniyo wax weyn laga dhiga maaha cid mucaaridkuna xeerka iyo distoorka Soomaaliland buu ku jiraa arrinkaasi arrin weyn maaha qarannimada Soomaaliland in nabadgelyada dugtii dimayso waa cid baal martay cid kastaabaha ku adeegsanaysa xeerkii qaranka. maxamed kaahin axmed hadalkiisa si wata ayay warbaahintu wax ka weydiisay labada maayar ay yeelatay caasimada Hargeysa waxaana ku jawaabay horta waxa weeye xeer looma sameeyo qof cananaya xeerna looma sameeyo qof xilka laga qaadayo xeerka waxaa loo sameeyaa qaranka guud ahaan baa loo sameynayaa xeerkan waxaa leedaa xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka dalka meyarada xilalka soo hayay xilliyada nimanka la doortay qaar golayaashooda dagaalku xilka ka qaadeenna qaaran dadka ka qaadeenna ma jiro laakiin haddaynu nahno xeerarka waxaynu ku samaynaynaa nin meyar hebel 23 degmo ee golayaasha dagaalka laga doorta nin meyar balood u diiday hala soo gelayo si intay tirada ku eriyo xeer looma sameeyo xeerka dadku soo shaqaynayay arrimaha gobollada iyo degmooyinka waxaa markii hore maamulkoodu waxaa kaga jiray xeer nambar 2 dabadeedna waxaa la soo sameeyey xeer nambar 13 wuxuu xeerkaasi shaqaynayay labada xeer way wada shaqaynayeen xeerarkani waa xeerar ku samaysan hab maamulka iyo habdhaqanka golayaasha deegaanka iyo gobolladooda xataa xeerka waxaa ku samaysan waa inaan weli hirgelin in golayaasha gobollada waayo distoorkeenaan weli samaynin in gobolladu ay noqdaan barashaabadoodu qaar la doorto xeerkana bacdama uu muddo soo shaqaynayay wixii xeerkaasi uu ku shaqaynayay dhibaatooyin ahaa wixii u baahnaa in lagu kordhiyo ayaa iminka dib loogu bedelay xeerka aasaaskiisu waa xeerkiisi hore 23 waxa iminka lagu sameeyey waxa weeye waa kaabis iyo wax ka bedel. Cali Cabdi Jaamacali Qamacir iyo Aadan Madani, Telefishanka Badacas, Hargeysa.